halkani waa Abuye Media Show. Salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa idin salaam asxaabta qiimaha iyo khayaha mudan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelkan waa channelkeena Afkoy Media Show. Maanta waxaan martino ah al-Xooti ninkii ka saay iyo kii aan ka seenin. Channelkan uu ka xiran yahay mala qof walba qofkii aad u baahataan waxa macquula idinkoo aan na weydinin in aad aragtaan. Waxaan ku leeyahay al-Xooti soo dhawow. Masha Allah ana utawi yahay gaanka Afdooye Media Show. Waa ku faraxsanahay waanahay taageeraha Afdooye Media Show. Waan ninayahay janaanka Media Show. Cusubkiin ama soo saara. Wixii kale ama community ama shared ama okay. Waan ilaahay janaanka waan RTS in muuqaalo farugman iyo loowayo wuxuu idin lahay walaalkeeni al-Xooti channelka waa channelkeeni waxaad ku dhaashin like share subscribe comment waxa kale oo idin dhaay channelka waa channelkeeni wuxuu idin dhaay channelka waa channelkiina waxaad ka arkaysin majaajilooyin waxaad ka arkaysin ruwaayooyin iraal geliyo waxaad ka arki doontiin haddana anagu soo foolahay isbiliba aan jecelnahay haddii aan noolnahay eebba uu naftu nagu simo in aan idin soo saarno ruwaayooyinka musalsalooyinka aad kala ka sayseen oo uu ka hadli jiray masoomayaasha marka wuxuu idin dhahay channelka waa channelkeeni waana ku faraxsanahay maadaama maanta ay igu casumeen Afgoy Media Show channelkooda wuxuuna idin dhahay waa idin salaamaysaad wada dhantiin maxaa kala dhehe waan leeyahay nigweynaha ruushaanan Afgoy Media Show gacmo furan tusutubeeya maadaama waxaan arkaysiin garaanka janaan oo waxyaabaha oo loo soo duubay shiri shakiri camal iyo muuqaalka janaanka Afgooye Media Show aad ayaa ku faraxsanna hay waa tahay waad ku mahadsantiin oo idan dhahay channelka Afgooy Media Show waan ku qanacsannahay waad ku qanacsantiin waan ku qanacsanaa doonaa waxaan idin leenahay like share subscribe comment yaan laga baqeelin anigana kolay waa itaqaanin anigoo ah waa idin salaam fadlan subscribe like share comment noode channelka Afgooye Media Show adigoo mahadsan.